وافتدوا هجامين أي مشرح مدحوين حسب جم معارض كي وضني مدن عبد الرحمن محمد عبد الله عيره يكون سجناء مقالة عير جابي حرونت الجبل كسناجة أي ساكا كرمي راي جوبها أي كسع توكار قادة شدو يجودا مقالة عير جابو وحنا وافت جم مشرح وأي كم إذا هاين سراكيل كترسن هجان كسرع حسب جاسي مسؤولين تمام الكجبل كي يدق مدى عير جابي حسب جوضني أي حمنا كلا أنت أي كوتشين كرمير كودا وربحنا كده جيستين شغالها جوبها كار قادة شدا أي مريين كرمير كاسي كديمنا وحوجو هرين بعمد كم إذا goobaha kaar qaadashadu ka socotay warbaahinta kala hadlay gudoomiyaha xisbiga wadan iyo gobolka Sanaag iyo qaar kamida saraakiisha sarsare ee xisbigaasi baba sanduuq ba yaala waxa kormeer ku soo maray sharax madaxweyne iyo waftigii heer qaran ee la socday ayaa ku soo maray han doonina halkan inay uga jeediyaan mahadnaq iyo inay ku guubaabiyaan sidii kaarka loo qaadan lahaa oo ku baraarujinaya oo u soo jeedinaya oo aanu toosan leeyahay in alaale intii markii hore isdiiwaan gelisay yeyna maanta idinka baaqan inaad kaarka codaynta qaadataan waa qabyaalad xumada ayaanu diidanay tolaayadan ayaanu diidanay ninka tolaaya ku dhawaaqaya gobolada kala day inuu doonto ma inuu xiradiisii ku odnaado wax weydiistay weeyaa dadka TV-da ka caaya la hadlimayno qeyrkayaga maaha kuwa waaweyn oo soo diray car ha hadlaano waxa sheegan iyagu car bal waa kaasa hadlaano waxa sheegan waxaan leeyahay Cabdiraxmaan waanu eegney waa la eegay muddo badan ayaanu baareynay muxuu aha bal cida dalkan iyo dadkan wadi kartaa dalku uu ragaaday oo uu baabacay oo ma jira maanta runtii ma qalfoofkiisu ba yaala waa ogtiino idin ka waramayno xisbiga kulmiye iyo dowladdiisii halkay dalkan mariyeen ceergaabaanu ka garaynaa dee chaaniskii waa fursadii aynu ku saari lahayn kursiga gudoomiye ee murashax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi waana maalintii loo baahnaa inaad qaadataan kaarkiina kaadharka qaata codeeya u codeeya inaynu isbeddel xaq ah isbeddel khayr qaba inaynu sameyno soo dhaweyntii aanan weligay abid arkin xisbi sidaa loo soo dhaweeyo xataa dowlad sidaa loo soo dhaweeyo ay shalayna hafiyeen kalgacal qaarba oo yaayay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay reer ceeri gaaba insha Allah wadani maalintu qabsado wax allaale waxaad u baahan tihiin wadada qabyada laga cararay airbooddadii maxaa dhay garoonkii kubadda cagta iskuuladii dhakhaatiirtii wax walba weydiin ballan qaaday xisbiga Cascaanood iyo meelahan soo marnay oo dhan ilaa iyo gobolkan Sanaag maxay hayday mamaman islahayn intaas oo taageerayaal baad haysataa laakiinse emeka waxaan nin sheegayaa inaanu maxay hayday gobol kasta oo aan soo marnay taageerayaashu marba ay sii badanayaan abaar baa ina heshay dhibaato fara badan baa ina soo gaadhay waxaynu doonaynaa si aynu uga baxno inaynu kaarka si wacan u qaadano walaal walaalayaal reer gobol Sanaagow reer Ceergaabow inaad kaarka qaadataan kaarka codbixinta oo aynu ognahay inay saddex doorasho oo muhiim ah ay kaga codayn doonaan sida ay kaar qaadashada Ceergaabow markii hore xagratay doorkii hore isdiiwaan gelinayay maanta inta idin taala oo kooban yaana dib idin ka noqon مشرح أحمد حوينا حسب جم معارض كي وضني مدنى عبد الرحمن محمد عبد الله عيره وهالكاس يكهد لا يجاو جهرين ببلشة قبل كسنة جي الصول وجب باقي إن قاتان كارك وضع بحنتا خلاص هو غيب قال لي أنا أقول نمي إن أنا خلاص غيب هذا إنه جب بده يجوا عي جرينته هذا الشدة كارك وضع بحنتا وأنا أقول باقي أنا ما شعبي جه استجاب كلا هالين يجوا بالكسول با sool yestenaagba inay qaataan kaararka codbixinta ceergaabo waxa sidii degmada ceergaabo shalay codaysay marka codsiin waanu haynaa kaararka uu qaato musharax cirro isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu soo hadal qaaday mar labaad in ciidamada qaranka Soomaaliland mushaharkooda uu laban laabin doono isla markaasina lagu dari doono daryeel dheeraad ah nin wasiiraba wuxuu ka hadlayay ballanqaadkii aan u sameeyay ciidamada waa ku celinaya ballanqaadkii anagoo tixgelinayna askariga reer Soomaaliland anagoo oginta badan isaga qoyskiisu inay kala maqan yihiin waxa ka go'aanay xisbiga in mushaharada ciidanka 250% la kordhiyo 250% siir baa hada la yeeshay xaqiiq ka keenaya lacagta dhulka iibinaya aan waas leeyahay dhul kulmiye ka hadho laybiyaba ma harine oo tamo dhulba ka tagteen bal kulmiyahaas weydiiyo in dhulka tagayeen kale anagu dhulka iibin mayne
daarahana iibin mayno laakiin miisaaniyadda qaranka ka siinayna waxaan kala u ballan qaadnay inaan askari kasta guri u dhisno ilaahay baan la kaashanaynaa waana kaga dhabaynaynaa waana dhisaynaa waxa kale oo noogu jira qorshaha in adeegyo badan oo kale ciidanka loo sameeyo oo ka mid yahay dhowr jeer baa la ilaahay ciidanka uu leeyahay cusbada guud laakiin cusbada guud oo rasmi ah oo ka dhaawacma lagu daweeyo halkii dibadda looga qaadi lahaa oo qalabkiisu ku filan yahay ayaanu insha allahu samaynaynaa haddii ilaahay ka dhigo kaloo ballan qaadaynaa inaanu xuquuq askariga u dhinta isagoo dalka difaaciya ama isagoo agsin dhacay ama isagoo gaari la dhacay ama isagoo shaqo ku jira waxaanu siin doonaa xaq reerkiisa iyo caruurtiisa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, musharaxa madaxweyne xisbiga Wadani, waxa uu hadalkiisa ku soo gunaanaday waxqabadka uga qorshaysan gobolka Sanaag haddii uu talada dalka ku guleysto. Waxaanu ballan qaadaynaa reer Sanaag in wadadii xirsi bilaabay aanu dhammaystirno. Waxaanu ballan qaadaynaa adeegyo kale oo fara badan oo barnaamijka ku qoran. Cabdiraxmaan Axmed Ilsan, Harwanaag News, magaalada Ceyr Gaab.